إن العدل لله والعظمة لله والعز لله الحمد لله رب العالمين وحان ملينا يا سوماليد وحي ترى وقتي قابن هذا الكينة قابن مرتي يوحي الأوران لها رقي إيقوه الرئيبة يلي أنا وحان كسو كوبا يا سدح قضب وأفر يطبانكي أكتوبر لبدا كون يو لباتنكا أنا يقوى عبد الرشيد معلن قاس وحان لك كسو قد بينها يا سدح قضب أوكو وجهان gobolada jubbooyinka guriga leeyahay goryaale iyo raas kamboni inta u dhaxaysa dhibaatooyinka ka dhacday maanta maalinteedii kale iyadoo 10 guuradeedii ay ka soo wareegtay waxaan markii sheegayay saddexda qodob sidii ay kala ahaayeen muhiimadda umban taabanina dhibaatada militaryga gafur culustu ay ka geysteen saddexda gobol ee koonfurta Soomaaliya ku yaal dhibaatadaas xasuuq dad iyo xasuuq xoolaad intaas horta ka kooban yihiin habaar wuxuu ku dhamaadaa baa leeyahay dhimo ducana waxay ku dhamaataa dhurow dibka meesha ka dhacay haduu kufsi yahay haduu af duubashay wuxuu isugu yimid dil iyo dhac kismaayna saddex qodob baa ka jirtay shan qodob baa ka jirtay intii military gafur culustu ay fadhiyeen ee qoladan muqawadiinta ee kenyaanku ay wataan ay hor kacayeen ay ka maamulkooda lagu sheegay gacantoodu ku jiray wuxuu ahaa dil kufsi iyo dhac iyo madax furashiyey masaafurin saddexda shanta qodob baa ka jirtay military kenya waxay hadda ku dhamaystireen shacabkii miyiga deganaa inuusan naf ka tagin nafar inaan lagaga tagin sidii nabi nuux ba uu yiri rabbi laa tadar calal ardi min alkaafiriina dayaaran uu yiri oo kale wax dhaqaaqa yaan lagaga tagin baa la yiri baadiyaha magaalada awal baa laga barakacay magaalada kismaayo inta yare gudaheeda mooyaan sidaad ogtihiin kenya waxay ku ekayd gedo iyo jubbada hoose hadda gedo waa laga saaray laakiin jubbada hoose ay ku egtay jubbada hoose xeebta iyo labada degmo oo afmadow iyo kismaayo bay joogtaa laakiin miyiga magaalada kismaayo duleedkeeda iyo guriga la yiraa berd xaawe inta u dhaxaysa meel ay wax kaga tagtay ma jira geeli iyo lo'dii iyo arigii iyo dadkii magaalada beled xaawo iyo guriga la yiraa diif inta u dhaxaysa green zone wax la yiraahay ka samaysa neef ari hadduu dhaqaaqo gantaal bay ku dhufanaysaa militariga dayuuradaha gafur culus taasi waa qodob dhibaatadii ay geysteen ilaa maalinka maanta 10 sano ay ka soo wareegtay ilaa maanta nimanka maamulka sheegta ee axmed madoobe ugu horeeyana intaa way ku dhiirigelinayeen oo waa daba taagnaayeen waa midda ugu dambeysa shalay minuunka munika kajuma inanta giiryaamada ah ee ah wasiirka gaashaandhigga kenya hadalkeedii wuxuu ahaa dalka soomaaliya kama bixi doona bay tiri ilaa danti aanu lahayn aan ka gaarno xuduudaannaduna waa kuunyo barow waa kaafiya kala dheeri macno male ciir makhaayad lagu dham wama calish xaajadii kaa murka cataabali waqtigaa keenay inay munika kajuma annagoo soomaaliya maanta ay noo hanjabto oy tiraaho saddexdii gobol ee koonfurta soomaaliya u xigtay anigaa maamulaya anigaan iskale oo kuunyo barow oo 90 kilomitir u jirta baraawo ay tiraa waa xuduuddaydi taasi waa qodob qodobka kale dowladda soomaaliya aan la hadlayaa dadka soomaaliyeed annagu muddo badan baan dul qaadanaynay shacabka aanu ka soo jeedno ee saddexdaa gobol degan aan u sheegaynay waddanku inuu dowlad leeyahay dowladdaasina dadka ay wax kala dhihi doonto dalkuna dastuur uu leeyahay qabyo ah oo dastuurka nin walba xuquuqdii uu lahaa uu ku heli doono iyadoon cadaaladiba koomka ka jirin oo nebi muxamed bartii uu ku dhashay kitaabka qur-aanka calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ku soo dejiyay ina cadaaladi ka jirin laakiin waxaan islahayn dowlad baa dhalatay dadka soomaaliyeed wax unbaa u bilaaban doona dowladda soomaaliyeed waxaan leeyahay haddii dalka iyo dadka waa madaxweynihii saddexaad shariif baa heshiis kula galay kenya iyo jabhadda ay wadato xasan sheekh maxamuud baa erayadan ogaa nagu yidhi oo heshiis kula galay farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday saddex bilood baa u dhiman heshiis buu kula galay axmed madoobe hadduu yidhi 10 sano dambe yacnaha sii gumaad shacabka waxaan leenahay aan u sheegaynaa maanta waa hadalkii ugu dambeeyey wey khayrul kalaami qalla maa dalla maa qalla haddii dowlad soomaaliyeed oo waxna kala dhahda aan weynay daraad markii shaafi raabi lagu dilay magaalada kismaayo oo uu shabaab dilay raggii laga aruuriyey magaalada kismaayo nolol iyo geeri midna kuma hayno dadkii la laayay birima geedidahana waa wada arkaysiin isu sheegi mayn hebel hebel oran mayno haddii dowladdii soomaaliya sidaa go'aansatay annaga maanta waxaa naga go'aana dalkan wax u baranayo dadka cid danbe inaanan u ergoonin cid waliban isdifaacdo ninkii walaalkii halkaa lagu gowraco meesha uu joogo ee kaga awood badan kan kale inuu ku gowraco qodobkaa dowladda aan u sheegayna qodobka saddexaad ku gabagabaynaya waxaa weeye aan ku gabagabaynayo waxaa weeye dadka shacabka ee soomaaliyeed soomaali baa jirta laba soomaaliyood ma jirto hal soomaali baa jirta sidaan anagu ogna
هل كصومالية شرت هذا إسكو حقوقيين ورفضي كاكع وقت إذن مهر إن ملترجة جفر عرستنا إذن لا يو أحمد مدوبي شفت به جامين هاي أنا إذن لا يسوق قارنا بدل لقوق جرو قارنا ما دحفرش ما يلا وجوه استقارنا لسوف مسافري واحد دم بق إذن هري أو نورلا تسوق إنسان مالي فردي جاي سجا كع جالي إن يلو إذن هذا كين يا الله ينسى أنت هذا يبصده إن هذا واحد كده إنسان هو استاجا ملترجة جفر عرست أيوه اللي شري عوان وا إسكونين عنو جسوا شيء سن أنت هسان ليه إلهي نوار نوك هالماين هيا ومد الصومالية نوار نوك هالماين نسا أنت هسان كوب باقي ما أنت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. PC شركة تلسوم وحي معاميشة دالك ديبادي ساچوكتا اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغو غچوغا لعاق او ديري كران اهلادو دا ايا اصحابتو دا ابك PC وحا تسفدود لعاق او ديري كرتا اديغو غوريغا غچوغا لو ديرو هنا اوحو كوهليا ساد اما اكاون كيس دار السلام بانك حدبا سياد او استعماشو ابك PC وحاد كلاسو ديغي كرتا موبيل كاغا PC سفدود لعاق او قدر اديغو غوريغاغا جوغا PC